My name is Rumeysa Gagi and I am Guinness World Records title holder. Haweeneyda ugu dheer adduunka, taasi oo cabirka dhererkeedu yahay 7 feet ama 215 cm. Rumeysa Gelgi oo u dhalatay waddanka Turkiga ayaa haysata rekordka jiinka diyaarad. Hadaba sheekada xiisaha leh ayaa ah sanadkii hore mar ay u safraysay Amerika, Rumeysa waxay ballansatay 6 kursi oo kamid ah kuraasta diyaaradda, kuwaasi oo sariir ahaan loo sii jiifiyey si ay ugu safarto Amerika. Daawadayaal, muuqaalkeenni maanta ee ogaalshow intaas ayaynu ku soo koobaynaa. Wasalaamu calaykum.